ya oo fureenka waa halkudhigga xuska maalinta caalamiga ah ee fureenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Buuram ee xarunta gobolka Hawdalo. Munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Hawdalo ayaa intii ay socotay mas-uuliyiintii kala duwana ee kasoo qayb galay xafladdan ay ku lafaguureen waxyaabaha sababa xanuunka fureenka, saameynta uu yeeshay, iyo sidii bulshadu uga taxadiri lahayd. Dr Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan oo ka socda hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa sheegay hay-adda Save the Children waxay ka caawisaa wasaaradda in xuskaasi sidiisa uu qabsoomo sanad walba. Waxaan ognahay oo fureenku 18-kii la gudagsay adduunka in hadalku ku geeriyoodo oo ah dadka waaweyn ambaadhatiga aan u naqaano 7-kii sekendna ay u geeriyoodaan caruur yaroo ka yar 5 jir. Waxaan ognahay oo kale oo fureenku inuu ku hayo farabaas adduunka saad darteed 2009-kii waxaa la bilaabay ama loo qoondeeyey in sanad walba la xuso si wacyiga ummadda kor loogu qaado. Maanta halkudhigeedu waxa weeyaan dikhaynta hawada ayaa waxa ay kordhisay xanuunkan dadka waa sidayna korsi kacan. Annagu waxaanu leenahay dee wada dadkiina kolba wixii dhib ku ah inaad ka hawl gashaan ayaa wanaagsan. Isku duwaha caafimaadka ee gobolka dhammaan inta kale qaybaha ah waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Hadda waxaan ku hadlayaa ashra haweenka wacyigelinta gobolka Hawdalo. Cudurkan oo fureenka wada garanaynaa waa cudurka jeedmareenka la qaarno, waa cudur dilaaya, waa cudur muddo dheer nagu dhexnool, kuwii nagu cusub maaha. Laakiin kuwa maanta caawinaya oo isagii wehelu noqday ayaa inagu cusub oo la yidhaahdo coronavirus sida uu dargaysiin. Dhibkana aan ku hadalnahay tallaal bixistiisa. Marka waxa aan ku soo koobayaa in aynu inagu wacyigelinta laynoo sheegay aan qaadano aynan usii gudbino inta kale ee bulshada inaga maqan. Cilmiga hawshan qabanqaabadeeda iyo soo garaskeeda inay hay-adda Save the Children ee gobolka Hawdalo ay hawsha culays badan iska saarto si aan loo xasuusiyo bulshada reer Hawdalo. Waxaad ogtihiin iminka muddo iyo shuhudo 2 sano oo lasoo dhaafay waxaa jiray caalamka ilaa 2,500 oo qof inay u geeriyoodeen oo fureenka. Sidaasay tahay muhiimaddu waxay tahay in foojignaan dheer la yeesho, in laysku wacyigeliyo, in ilaado koobida loo yeesho, maadaama maanta koobid iyo bulshada cindii u adeegi lahay iyo cadowgii ama daawadiga sii lahaaba intuba ay afeyn jirtay. Waa Cabdisalaam Bashiir Faarax, Cabdisalaam Saaha.